مسؤولين كتيرسن وزارة وحبرشة ذا حكومة ذا فدرال كي صوماليا يو سفير كا دولة ذا تركيا عيا كقيب قلي مناسبة لو قبتي أردي كبعدي كلية ذا بيرها جامعة ذا سمسم وركاس وحينوفا فهنا يا عبد القادر علي أحمد هيرك وحبرشة دلكا عيا لقدريم ياسر أو كعب اللارن إيدو جامعة ذا يو قبة كلي وحبرشة كويا لان قدها دلكا islamar kaana ay soo saaran dhalinyaro farabadan oo dhameystanaya kulliyadaha kala duwan waxana maanta lagu qabtay munaasabad ay ku qalin jabinayeen ku dhawaad 85 arday oo bartay kulliyada beeraha kuwaas oo ka baxay jaamacadda Zamzam oo xiriir la ahaa TK ee dalka Turkiga gudoomiyaha kaynka jaamacadda Zamzam ayaa ugu horeen sharaxaad ka bixiyay heerka ardayda waxa uuna kula dardaarmay inay laba jibaaraan dadaalkooda maanta waxaan u dabaldegaynaa ardaydi koowaad baajki koowaad ee ku xigay oo ka soo baxay jaamacadda gaar ahaan kulliyadda beeraha oo ah kulliyad ugu horeysay oo jaamacadda lagu furay jaamacadda Zamzam waxa ay hiigsanaysaa ama hadafkeedu yahay in ay soo saarto arday Soomaaliyeed oo muwaadin ah oo karti iyo aqoon iyo xirfad leh oo suuqa iyo dhaqaalaha iyo horumarka dalka ka qayb qaadan karo Abdirahmaan Maxamed Geele wuxuu ka mid ahaa ardaydii maanta qalin jabisay waxaana u mahadceliyay maamulka jaamacadda iyo waalidiintood sida ay kaalin uga qaateen hanaanka ay wax ku soo barteen halkan waxaan doonayaa inaan mahad gaar ah uga soo jeediyo waalidiinteena iyo macallimiintii haway sida quruxda badan inoo soo kalba qabtay ayagana waxaan leenahay mahadsanidiin kun iyo kow jeer waan gudoonay cilmigii aad na siisay jaamacadda Zamzam ama ay na siisay jaamacadda Zamzam waxaan rajay doonaa aniga iyo saaxiibaday inaan dalkeena gudoonsii doono cilmigan bi'idni illah dowladda Turkiga ayaa shan arday ee kaalmaha hore galay ugu deeqay minxooyin sida uu sheegay safiirka dowladda Turkiga sidoo kale wuxuu xusay in Turkiga oo mar walba galab taagan yahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed Weynaneyrski Somali talim potansiyelini kullanabilse tam anlamıyla hem Afrika boynuzunu hem de Doğu Afrika'yı çok rahatlıkla besleyebilecek büyük bir potansiyele sahip. Wasiirka Kuxigeenka Wasaaradda Waxbarashada Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka ayaa ku amaanay jaamacadaha oo ay ka mid tahay jaamacadda Zamzam kuwaas oo soo saara aqoon tayo leh taa oo ahayd qorshaha wasaaraddu ay ka leedahay waxbarashada dalka. Waxaan ugu mahadnaqayaa sida sharaf tale ee loo soo shaqeeyay iyo sida tacliinteena ay hore ugu socoto ee maalba maanta ka dambeysa aad isku beddelayso ee jaamacadaha dalkuna u soo tayoobayaan annagoo bari dhaweyta aad uga shikisan jaamacadaheenna ayaa waxaa noo imday wafdi Suudaaniya waftigaas Suudaan wuxuu ku soo wareegay jaamacadaheenna inta badan uu soo arkay waxay aad ugu noogu mahadnaqeen oo noo yiraahdeen maxaad nooga baahantihiin mar walba aad u tirada minxooyin hala la siiyo jaamacadaheenna ayaaba hadda u qalma inay minxooyin bixiyaan maamulka sare jaamacadda ayaa sheegay in sanadka cusub ee soo socda ay xarun ka furan doonaan magaalada Beedhabo xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dalal kale oo ay ka mid yihiin Chad iyo Sierra Leone Cabdi Qadir Cali Ahmed warbaahinta qaranka Muqdisho